Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dhamaan baqiyaata hawada nagala xidhiidhay kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta iyo goob kasta oo ku sugan tihiin. Ku soo dhawaada wararkii caalamka oo idinka iman doona studiyaha koobaad ee TV-ga Star ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idin warrami doonaa anigoo ah Maxamed Muuse Jaamac Haldoor qodobada wararka caalamka aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah. Wasaaradda ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa ay ka hadashay waxyeelo kala duwan oo soo gaadhay garoomo kubadda cagta oo ku yaala magaalooyinka Burco iyo Boorame. Xisbiga Muxaafidka ee Kulmiye ayaa waxa uu munaasibad soo dhaweyna u qabtay taageerayaal kala duwan oo ku soo biiray xisbigaasi Kulmiye. Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa magaalada Burco waxay ka sameeyeen wacyigelin la xidhiidha cudurka shuban-biyoodka. Khiyaartaan u jecel lahay ee hawada naga daawanaysay qodobada wararka caalamka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah 22 qof ayaa waxay ku dhinteen qarax ka dhacay magaalada Manchester ee waddanka Ingiriiska. iyo wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya oo maanta la filayo in loo doorto hay-adda caafimaadka u qaabilsan qaramada midoobay ee WHO. Khiyaarta hawada nagala xidhiidha intaasi waa qodobada wararka caalamka ugu doorka roon leh. Qodobadaasi iyo qodobo kale faahfaahintooda intaynaan u gelin, ku soo dhawaada qadar xayeysiisa.